qayb ka mid ah suuqa weyn ee magaalada Garissa ayaa xalay la dumiyay kadib amar hore uga soo baxay masuuliyiinta ismaamulkaasi suuqan oo lagu magacaabo suuq mugdi ayuu hore maamulka Garissa amar ugu bixiyay in la baneeyo wadooyin loo maro suuqa hadii ay wax ka dhacaan asaahatay dadka halkaas ku ganacsada ayaa ka dhaga adeegay suuq mugdi dhowr jeer hore waxa ka kacay dab baabiyay hanti badan oo ay ganacsatadu lahaayeen qaar ka mid ah haweenka ku ganacsada suuqaasi ayaa warbaahinta CB uga warramay sida uu xaalku yahay. Hadda dib weyn baa nasoo gaaray xalay waxay ka bilaabato dhibaato weyn aan aad dhaawac weyn baa meesha ka muuqda annaka nyaanya iyo fayaasi aan dadka qaadnaan ilmaha ku korsanayna dowladna waxba kama raadsanno marka ay noo soo dangashana waan u dangudnaa haddana dhib weyn baa meesha ka dhace maanta nyaanyada iyo fayaasiga aan dadka ka qaadna oraxaan la fadhinaa oraxdii haddana noogula sii goodini hayaa marka dowladda sharafta leh waxaan ka codsanay inaa tafadal tafadal inay meesha noo daasa annaka dhammaan siyaasiinta Garissa county laga soo doorto man eedeen karo gafana kale sababtoo ah anaga waxaan soo dooranay haddaan oo ganacsatadii lix cod aan soo dooranay shan cod madaxweynaha xagga inooga dhig waxaan soo dooranay uma reebo oo aan rabno dumarka inay u doodo waxa ganacsanayo waxa dhibaatada marayso soo dumar ma aha soo MCAL ma jiraan aan soo doorane soo aadan baramuu nagu dardaarmine ninkii meeja deeqow ah aniga ma eedeynaayo nadiif kale waxaa eedeynaya oo eedeynta dusha ka saaraya dhimaan siyaasiinta nooma nahayaan annaga haddaanoo ganacsatada gaar ahaan hooyooyinka ku sugan Garissa county waxaan nahay dhibaato badan aan haysataa dhibaatadaasoo ka mid ah annaga waan rabnaa waddamaba diidanin dhibaatada na haysato waxaa waay mar walba hantideeni afka dhulka loo gelinaya mar walba noolama naxariisanayo mar walba codahana laga rabaa xaalay wixii nagu dhaca annagoo meeshi taagan oo alaabteenna baxsanin baa alaabta dharka waxoo dhan dam loo siiyey meel noolama geynay waxaan ahay maamooyinka ka ganacsadaan khudaarta waxaan ahay maamooyinka iska dhibaateysan saad ogtihiin calool soomaali waxay tiri calool dhargan calool baahan ma ogto gafanaha sharafta leh waxaan ka codsanayaa annaga shalay annagaa dooranne oo heerkaas ay mar hayaan annagaa gaarsiinsiinna kuuraha inaa gaarsiiyey intaa kadib meeshan waxaa lagu gariyaa agoon iyo agoon waka aniga hadda haddaan iska soo qaaday lix cunug oo caruur agooma haysta wax kalena u maqan khudaartaas ilaahay kale u maqanto marka dowladda markastana wayna dudumiyaan saanay noo galaan hadda meeshan xalay waa la galay sinacana loo dumiyey wax laga qaban karana ma laha hadday rabaan wadda inay dhisaan hadday rabaan inaan waddada ka kacno annaga dowladda waxaan ka codsanaynaa inay meel loo diyaariyaan oo noola dhiso meel oo nala dhaho inta ku ganacsada meesha waa waddee ka kaca ma ahe annagoo meelna nala siinin oraxdan iska fadhinno oraxdan baabka saan ku dhisannaba ilaahay og markasta inayna dumiyaan oo jaafow nagula daro oo ilmaha aan korsanaynana dal naga gelin suurtagal ma noqonayso waddada weyn haasto noostii soonka intii ka hore la siiyey markii la siiyey soon intii ka hore waa degniin bay sii qabeen hataa masaajidka waa laga cilaamiyey inta kismaayo rood ku fadhido inay kacdo waa sii diyaarsan laakiin inta ka go'an oo berka suuq mugdi yar jirto annaka degniin ma laheen marka annaga arrintaas ama sugayno oo u fadhina inay ama meel nagu aruuriyaan ama waxaan ku guurno ama deema iskaaga bixino inay dowladda sharafta leh ay wax naga siiso ma dhicin xalay waxaa dhacda un inay nala burburiyo burburkana haddee annaka khasaare xoog le baa meesha naga soo gaarta hadda oraxaanan fadhinaa oraxdii ama raalliyo barkuna haddii nala daayni lahay ma baahannahay oona ku codsanahayna gafanaha embiga kansalaha wameen reebka dhammaantood macal culummadanada sharafta badan waxaan ka codsanaynaa meel aan degno oo nalagu yaqaana oon dhibkan iyo jabkan iyo hoogan iyo ba'an aan kaga kabanno annaka yaan ooga baahannahay ilaahay baana kabi karaa irsaqan ilaahay baa bixiya nin dhargan nin baahan war uma haya caruurta annada maanta waxay qabta iyo caruurtaasi waxay qabta kuma xisaabtamahay inaan alla wada leenahay oo kulli nin walbana gadmada uu ku socdo ma ku xisaabtamaayiin maxamed cabaar diiriye c b a nairobi